وعزمنا أن نحسن سعيا أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحي من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا marka rasoo dhawow magaca magacaygu waa zahra soo walaashay ba qalin jibisay oo ku jirta qalin jibinta imtixaankana kaanta labaad gashay aad baan ugu faraxsanahay adoo glass ka tahay anuu glass ka shanaad baan ahay 5 grade 5 waxa barta oo ay dadaalku wanaagsan yahay taa dadaashid britoli ku faanfaaysa weena wanaagsan tahay in la dadaalo waxaan ku irin lahaa ardayda dadaala hadoon sayraan noqoto mashquulka shaqada mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo dhaqtarada wadnaha magacaygu sumaya iskuulkan waxaan dhigtay premier academy marka iskuulka dhamayso waxaad doonaysaa inaad dhaqtarad noqoto ha wadnaha ilka xagee doonaysaa dhaqtarada qaliinka kore aad baan salaamayaad maadsantiidin walaahi iskoolkan tayadiisa iyo nadaafada caruurta ilaalinta caruurta horta walaahi waa iskool aad aan ugu bognay markii hore keejiyaan caruurtada kaga soo bilownay aadna walaahi waa lagu keergareeyay caruurta marka waxaan leenahay iskoolkan waa iskool aad iyo aad u tayo badan kuna soo dhawaad maan leenahay waalidiinta soomaaliya aadna u mahadsanyihin walaal horta maasha allah soomaaliland imika waxbarashadeedu aad bay u tayo fiican tahay laakiin wuxuu kaga duwan yahay iskoolada kale oon iskoolkan aad ugu keergareynaa sida maamuladii ayaanba sheegtay in waalidka caruurta yar aad loo keergaraynayo nadaafadoodii aad loo keergaraynayo waxsiintoodii aad loo keergaraynayo waxbarashadoodiina waxbarashada maanta argeysa uga heer ka sarreysa ee ajaanib ku dhigaan ay tahay oo aad maasha allah loogu keergaraynayo awooddana ay saaraan inay luuqadda iyo iskoolada maanta maasha allah argeysa ugu sarreeya ay yihiin ilmuhu waa ilmo aad u yar muu gaadhi xilli isagu iskaantaroolaanba u ismaamulo waxay macalimiintan aan aada uga dareemayay iskuulkan in ilmihii sidii guriga oo kale loogu keergaraynayo iskuulka dhexdiisa loogu keergaraynayo ya taasaan anigu positifka u weyneen arkay waxbarashadana way fiican yihiin aad bay u fiican yihiin waayo dee iskuulladeenna waxbaa lagu wada dhigaa waxbarashadu iminka heer fiican bay maraysaa dhammaan iskuullada soomaalilan si fiicanba wax loogu dhigaa marka dhinaca waxbarashada laakiin iskuulkan wuxuu dheer yahay ilmahaagii oo lagu ilaalinayo lagu keergaraynayo oo aad ana ka warwaraynba horta wax dee xagga rabbi ka yimaado mooyaan laakiin inta ka dambaysa waxaad dareemaysaa laika ee maam inay iskuulkii joogto istelwalan kusoo dhaweynayaa marka hore waan ku mahadnaqayaa bal soo dhawow maanta xafadan iyo dareenkiina waxay ku saabsan tahay wallaahi waan dhowahay magacaygu waa istahil cawil mahdi iskuulkaygu waa premier academy waxaan ahay qayb ka mid ah iskuulka maamulka iskuulka aad baan ugu faraxsannahay maadaama midhahayga aragnay ardaydan kusoo tacabnay oo maanta horumarkaa maray oo qalinjabiyey oo kgii dhameeyey oo grade isu gudbay alxamdulilah aad baan ugu mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh ee habeen iyo maalinhii liihoona siinaysay staffka dhammaan macalimiinta macalimiinta isku jira soomaali iyo ajaanibba maadaama maamulkayagu qaybta kejigii ay dumar u badan yihiin xataa maamulka iskuulku waa dumar hooyaduna wax kastaay ogtahay qofka hooyadii wax kastuu dareemaya ilmihii uu ogyahay kejiyo badan baa jira oo ka jira hargeysa oo hargeysa soomaalilana bal maxaad kaga duwantay mala orka midiyo labaad aad waalidka na daawanaya aad u sheegto kejiyada kale iskuullada kale waxaan kaga duwannahay waxaan leenahay xiisad qur'aana ciyaarsiin baan leenahay oo ciyaalkii ma fadhiyaan waa ilmihii waa keji waa inuu jimicsi sameeyo exercise sameeyo xiisad waxaan leenahay tv-ya oo casharadoodii ay daawanayaan oo wojina lagu daawanayo xiisad ciyaarsiin oo jimicsii leyn oo macalimiinta kenyaadka siinayaan macalimiinta carabiga kadaalika qur'aankii iyo tarbiyadii diintii waan ka soo dhisnaa maadaama maamulkayagu qaybta kejigii ay dumar u badan yihiin xataa maamulka iskuulku waa dumar hooyaduna wax kastaay ogtahay qofka hooyadii wax kastuu dareemaya ilmihii uu ogyahay marka intaasan dheerna iskuullada kale kabaa idadaalahayraa oyalabaada
ساعو